Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland, Axmed Muumin Saade. Kulankaas oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidyeenka si wada jira ula hadlay xubin ka tirsan guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Saade, iyagoo ka xog waramay nuxurka kulankoogaasi. Warbixinadu mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baabashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixinteeduna waxay hortagi doontaa golaweynaha oo sabtida soo socota, sabtideeda furmaya. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaadkii halka noogu yimi. Runtii saa xildhibaanku inu sheegay waxaa maanta noo yeedhay guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Yeedhitaanka runtu waa dastuuri. Waxay golahu guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda warqad qoraal oo official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo arbaca, bishuna tahay 5:15 subaxnimo. Sida qoraalka warqadda runtii ku qorayd muxuu ahaay, waanu mas-uuliyadda na saaran si aan anaguna u gudanno, iyagoo golow xaq u leh runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Soomaaliland u haynay, maxaa ina qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kulley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayay wasaaradda iyo waxyaabihii noo qasoomay iyo caqabada imika hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badan waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii anaguna waxaanu uga jawaabnay anagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka wareynayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha noor taagan iyo muxuu tallaabooyinkaan qaadnayba waan waa warbixinay. Guddidu say noo sheegtana waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna Golaha Wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kulli ka jeedin doonaan. Aad baan runtiga wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaan guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaranku nahay waa isla xisaabta. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.